وعادي جربت إن جد عضي أن ديبوسون نقول دونين إن إنجليز هي حبش مركل أنتي سو والداميان إن كان الله سبحانه أبسمع أم أقعدين شلي هدو كجابي إن الرئيس السي قرب يستعجل أو في الحين واحد وقابيرنا هاد دجال قرن حيو ما ملفاجرة لكن سوماليات ما ملفاجرة لكن سوماليات بلش سوماليا هاد iyo dadka deegaankaas degan maanta ingiriis baa sheegay haday mareykan iyo israayil soo gasho safka hor ugaadeen gali waagad haday wixii la kala mudan jirayna waa la kala mudan dawladda ingiriisku waligeed ba uqdad ayay ka qabtay shacabka ku dhaqan dhulka la yiraahdo ogaadeenya waagad ama Soomaalida u taqaan Soomaali galbeed iyo sidoo kale shacabkan ku dhaqan gobolada SSC markii ay ka baxeen gobolka ogaadeen ay waxa weeye naftoodi qaab nabadgelyo oo la carareen Puntland iyo Somaliland maamuladii ka jiray dib ay Ethiopia ugu soo dhoofiyeen laakiin shacabka ree SSC waa ay diideen oo waxay yiraahdeen nin Soomaaliyeed oo nabadgelyo doon ah nin Soomaaliyeed oo naftiisa la soo carray anagu marnaba Habashi uma dhiibayno Ingiriisku mar kale wuxuu TPLF iyo qoladii Soomaaliland xilliga joogta kula taliyay in illa inta la saacano laga qabsan hayo geeska afrika arrimaha laga leeyay ee xabasha ay ka leedahay aysan hirgelin in ka badan 100 sano laga soo bilaabo 1904 illa 2018 yaan Ethiopia oo waligeed lugbeysino 120 milyan xabad ka hortaagnin oo ka adkaanay 2007 illa markii Ethiopia aan xiriyaheeda ku arunay tuulayaashan ku arunayn ka adkaana wadankan ay ka baxayse nabada wadayaal idinkii baah meel kasto aad joogtaan iyo si kasto muqaalkeena idin soo gaarayo madaxweynaha SSC Khatumo ayaa warbaahinta la wadaagay in dawladda Ingiriiska ay la safatay Somaliland isla markaana dhismaha SSC Khatumo ee Sanraali ka ahayn studio waxa ay kula sugan wariye Sayid Faahiye ee Faahiye soo dhawow maanta mar qura warbaahinta ayuu la hadlay madaxweyne Firdhiye waxa uuna sheegay arin dadka inta badan ka qarsoonayd haye aad badan maasantay baasho bulshada Soomaaliyeedna waa salaameynaa meel walba ku sugan yihiin warkan Firdhiye intuusan soo bixin waxa ka horeeyay war uu sheegay rajal wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilli uu ku sugnaa magaalada Kismaayo caasimadda ku meel gaarka maamulka Jubaland oo uu sheegay markii su'aal laga weydiiyay maamulka SSC qaab dhismeedkiisa muddadii 2 sano ahayd ku meel gaarka ahayd in uu yiri 2 sano ayaga sameystay anagu amaan sameeynin arrinta marka waxay keentay tuhun bulshada Soomaaliyeed ay ka qabto dawladda federaalka maculays ayaa ka haysta arrimaha aqoonsiga SSC waxa kale oo jirtay dawladda federaalku markii barnaamijkii laga guuleystay nimankii Somaliland maamulkan iyo dhismihiisa iyo structure-ka iyo guuxii hore u taagnaa iyo qaabka wax loogu qabanayay sidii uu Firdhiye uga sanooday xamarba sidiis active oo muusan ahayn intaasii kadib maanta Firdhiye waxa uu sheegay ama dhaliilay dawladda Ingiriisku in aysan raali ka ahayn dhismaha maamulka SSC sidoo kalena aan la joogin 1900 iyo 1921 oo ahayd xilligii daraawiish ay bilaabatay ilaa xilligii ay ii sheeg sayidku geeriyooday taasoo ugu godinhayo in maanta RSSC ay ka awood badan yihiin hana nagu kalifinow inaad sameeyaan oo diyaaradina soo kicisan hadalka marka wuxuu keenayaa guux fara badan oo muujinaya in dawladda Ingiriisku ay taageersan tahay maamulka Soomaaliland sidoo kale ay taageersan tahay waxa la yiraahdo xuduudii uu Ingiriisku dhigay oo Soomaaliland ay ku doodaysay in Ingiriisku uu isha ku doodahay asaga laftigiisa maadaama xuduudaha uu dhigay in koonfur iyo waqooyi sida ay ku kala qaybsanaadaan maamulka Soomaaliland jiritaankiisa halka wax kaga cadaanayso in Ingiriisku waligii wadabada ka riixay marka Ingiriisku waligiiba bulshada Soomaali caqabad ayuu ku ahaa wata xiriir noocee ah ayaa u dhaxeeya Soomaaliland iyo Ingiriiska baasho sadogtay ba Ingiriisku wadamada uu gumeystay si gaar ah ayuu markasta u ilaashadaa ama gobol ha ahaato ama wadan dhameystiran ha ahaato Soomaaliland intii ay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya Ingiriisku waxa uu ku bixinayay waxyaabo fara badan waxa uu ka taageerayay booliska wuxuu ka taageerayay militariga waxbarashada caafimaadka iyo arrimo badan ayuu ka taageerayay iyo ka taageeray dawladda Ingiriisku Ingiriisku sidoo kale Soomaaliland waxay ka mid ahayd pilaaska ugu muhiimsan mar walba ay u arkayaan jiritaankooda inuu salka ku hayo marka Ingiriisku waligiiba Soomaaliland farax kale ma uusan bixin oo si rasmi ah oo gabasho lahayn ayuu ku taageeray wataay wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Macani Fiqi ayaa warbaahinta ka sheegay in maamulka SSC Khatumo uu ka mid yahay maamulada ka jira geyda Soomaaliyeed dawladdu si weyn ayay u soo dhaweysay madaxweynaha SSC Khatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo waad aragtay garoonkii aadan cadda sida weyn lagu soo dhaweeyay hadalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre
isagana waxa uu sheegay in aqoonsigan SSC ka tumay labada sanaha ee jeeb kooda yahay maxaa dowladda dhexdeeda isdiidi kara horta in baasho sida ogtahayba maalinkii xamse uu ka hadlayay kismaayo waxay ahayd xilli uu taagnaa tension la xiriira in bisha December gudaheeda mooshin laga keenay doona rais wasaaraha kadibna xilka laga xiyoobin doono in oo si weyn u haystay warbaahinta sidoo kale in xamar laga dhawaaqay kudlad lagu sheegay in ay yihiin badbaadada qaranka in waxaadna de hore ogeyd xildhibaano ka soo jeedo gobolada Waqooyi oo ku sugan magaalada Muqdisho inay siyaabo kala duwan hore af cad ugu sheegeen in firdhiye uu yahay gudoomiyaha gobolka Sool een waxa weeye Soomaaliland ay ka mid tahay waxa weeye isheg soo een la saaranood ay ka mid tahay wali Soomaaliland dadka reesaysiina masiirkooda iyo meeqaamkii ay ka shaqeeyeen ee dhiga ay horeen waxa weeye dhaqaalahooda iyo maalkooda hantidooda ay galeen inay waxba ka jirin oo waxa la arkay xildhibaano si cad ama war saxaafadeed oo hadlay ama qoraal oo soo dhigay raisul wasaaruhu marka maadaama xildhibaanada noocaas ah laga yaabo inuu raali gelin hayay dhinac kale la dhigi karo warkan hadda ka soo baxay firdhiyo laftigiisa meesha ku jira dawladda ingiriiska waxay la safatay Soomaaliland waxayna ka hor imaatay qorshaha dawladda federaalka iyadoo ognahay dawladda federaalku inay tahay dawlad urduna oo tilaba qaad xilligan sameyn karin sidoo kalena dawladaha caalamka eedaha kaga iman karaan u dul qaadan karin ayaa laga yaabaa raisul wasaaruhu inuu qaato go'aanka in uu dhinaca Soomaaliland iyo gobolada Waqooyi xilibanada ka soo jeedan uu raali geliyo ingiriiska iyo dawladaha reer galbeedka dawladda Soomaaliya gacanta ku hayna inuu raali geliyo marka taas aan la yiraahdo ay ku soo aaday laakiin dawladda Soomaaliya inay si cad u aqoonsatay maamulka SSC oo waxa weeye loo siiyay fursad ah in ay nidaamkooda iyo structure-kooda iyo nidaamkii dawladnimo ku soo dhisan meesha way ka muuqatay laakiin mugdiga wuxuu soo baxay laftigiisa halka raisul wasaaraha ka horreysay kooxihii ciyaaraha SSC markii lagu soo daray kooxaha gobolada haddana maalmo gudahood laga saaray la yiri sharci iyo waxba ka dhiman laftigeedu taa waxay soo saaraysay inay jiraan culaysiyo ka madax banaan dawladnimada Soomaaliyeed oo ka imanaya dibadda oo maamulka SSC iyo dawladda federaalka la doonayay in lagu kala jaro sidoo kalena loogu helinayo Soomaaliland wata samayn inta leeg ayay ku yeelan kartaa dhismaha SSC taageerada ingiriiska uu taageerayo Soomaaliland wallahi horta waxa ugu muhiimsan waa dadka shacabka iyo rabitaankooda laakiin hal arrin baan rabaa baasho aadna inaan ku sheego bulshada Soomaaliyeed ay si fiican u dhageysato dawladda Ingiriiska waligeed ba cuqdad ayay ka qabtay shacabka ku dhaqan dhulka la yiraahdo Ogaadeenya ama Soomaalida u taqaan Soomaali Galbeed iyo sidoo kale shacabkan ku dhaqan gobolada SSC cuqdada Ingiriiskuna waxay bilaabatay xilli Ingiriisku uu dhulka Soomaaliyeed iska haystay sidoo raban uu ka yeelahay xabashidan uu heshiis ku lahaa ayay shacabka labada gobol degan dadkoodii aqli u saaxiibka ahaa gaar ahaan dadkii reesasi iyo dagaal ku qaadeen dagaalkii ay ku qaadeen ingiriis waxay sababtay in uu ku feero jabo koofi laga dilo ragga ugu muhiimsana laga laayo aragtidii iyo vishinka ay kala hayeen geeska Afrika in la soo gaabiyo tii kadib waxay sababtay ingiriisku cuqdadii uu qaaday ee sayidkii iyo daraawiishtii iyo shacabkii Soomaali Galbeed uu ka qaaday iyo ku reesasi waxay sababtay in dhulkii Ogaadeenya uu xabashida si hoose 1900 uu ugu wareejiyo iyadoo waxa weeye uusan kala tashan cidna taariikh been ah nala sameynayo dhul deegan kali la dhoyaal gaga wareejiyo inta kadib Soomaaliya markay burburtay cuqdada Ingiriiska meen istaagin gobolkan Ogaadeen jamhadan oo walaal markay ka dagaalamaysay ee awood badan ay heshay dawladda Ingiriiska waxay Itoobiya kula talisay in ay sameeyso ciidankan la yiraahdo liyo booliska oo Soomaalida la yiraahdo la fagaray ayaga isku jabiya sameyntii la fagaray ayaga isku jabiya hadana maysan ku sii istaagine jamhadaasi dadkii taageeray ee taageerayaasha u ahaa ama xubnaha u ahaa ama ciidanka u ahaa markii ay ka baxeen gobolka Ogaadeen ay waxa weeye naftoodi qaab nabadgelyo oo la carareen Puntland iyo Somaliland maamuladii ka jiray dibba Itoobiya ugu soo dhoofiyeen laakiin shacabka SSC waa ay diideen oo waxay yiraahdeen nin Soomaaliyeed oo nabadgelyo doon ah nin Soomaaliyeed oo naftiisa la soo cararay anagu marnaba xabashi uma dhiibayno Ingiriisku mar kale wuxuu TPLF iyo qoladii Soomaaliland xilliga joogta kula taliyay in ilaa inta la saacanood laga qabsan hayo geeska Afrika arrimaha laga leeyahay ee xabashi ay ka leedahay aysan hirgelin kadib TPLF iyo qoladan Waqooyi oo wada socdo yaa 2007 wada keenay la saacanood Ingiriis baan ka dambeeyay halka marka maxaa laga lahaa koow shacabka gobolka ka qaxayay in la soo qabto dib loogu soo celiyo laba dadkii reesasi ee gobolada degana
إن لفتي قاضو مقونن يقول سي بهدلال لغو سمي شن إيا طبان سنو يقول سي إنجليس كوكسو شقي يكسعت ما أنتو أي استعمالين ربطان كوضا عقل قاضي يمسكح دي نقال هذا انتهي مذيين وحاوي قرادة دي لماذا قرادة وحاوي لماذا قراد جامع وإلهي أوصى دولا منه قوشو وفيدي منه وقالا دقال كجيري oo iska dulqaadeen waxa weeye sheeg heeriyadii 15 ka saarayd ee TBLF shalay ugu kasoo shaqeysay shacabkii gobolka ogaadeen ay nabad ka dhacdo oralif markii culays farabadan uu soo gaaray Ethiopia heshiis la gashay in markay maanta maamul sameysteen in uu wali caqabad ku yahay oo leeyahay jiritaanka SSC ma aha mid hirgeli karo halka marka waxay ka tusaysaa uqdadii Ingiriis uu ka qaaday Soomaalida gaar ahaan labadan jees ee Soomaaliyeed ee u nasab sheegto goboladan SSC iyo sidoo kale gobolkan ogaadeen in wali dawladda Ingiriiska ay san uqdada noocaas ay aysan ka bixin marka waxaan la dhigi karaa in uqdada Ingiriis uu hayo shacabkan ayuu dib ugu la soo baxay laakiin waxa muhiim ah oo ayadan xusid mudan madaxweyne firdhiye maanta inuu yiri Ingiriisow ma joogno 1900 iyo 1920 ee waxaan joognaa 2023 hananagu kalifin hanu kalifin in aad diyaaradaha soo adeegsato halka fariin cad oo gobnimo leh oo sharaf leh oo u dhiganta fariintii u diray garaad jaamac garaad Cali maalintii xaaladda ay xumeeyd laasacaan oo kay dhaxyiri gala dagaalka ayuu ingiriis u diray ingiriis marka saameyn su'aashan uu soo noqonayaa saameyn dhismaha dawladda SSC uu ku sameyn karo iyo taageerada Soomaaliland ma jirto waxaysan u jiri karin shacabkan waan ku soo wadaa shacabkan way is xoreeyeen waad ceedii galabta inaga dhacday oo dib u soo noqon doonin in ingiriis iya habashe marka la intay soo waldaamiyaan inay kanan la saxanood waaba waxa way waa habeenki xalay ahaayo tagay maalinta go'ja cadal qabanay dib ma soo noqonay it will never ma waxa la mid tahay inay Soomaaliland dib ma la saxan soo qabto marka ingiriis inuu aqoonsado iyo inuu san aqoonsan wax RSSC maanta ay uga baahan yihiin ma jirto kaliya macaawinada iyo dhaqaalaha uu siinay dawladda federaalka yaa laga yaabaa in sidii uu Soomaaliland ugu soo marinayay inuu ugu soo mariyo haduu ugu soo mariyana iyagu ma ay baahno sababtoo ah dadku sidiisa wax isugu leeyahay haduu gacanta ku dhigo oo ma ay baahno waxa weeye wax la yiraahdo deeqshay waxaanan reesa si rabaa inaan halkan ka ilaahdo hees oran lifa isku dhiri galin jirto dhig jirtay deeqshay diidnay danta jow xad dhaafsan darab iyo baruur iyo toob ka caana buuxo dalka hooyay aan ku dagaalamayna farinta maxay ahan jirtay deeqshi sheeye diidnay jow xamarka waajibaadada wadaniga xoreynta ogaadeen danta jow xad dhaafsan bay dhahan darab iyo baruur yaani baruurti iyo xayd iyo toob ka caana buuxo dalka hooyay yalaan ku dagaalamayna marka RSSC waxa maanta meeshooda waxa weeye dhulkooda iyo deegaankooda iyo canshuurta iska qaadaan iyo xoolahooda iyo hantidooda ayaa ka badan yaa oga muhiimsan ingiriis iyo qoloonkiis waa tahay gabagabada ayna soo gaaray markuu dagaalka culus ka socday gobolada SSC Kaatumo oo Soomaaliland ay dabcan ay joogtay gooj cadde iyo hareeraha waliba magaalada Lascaanood waxaa jiray barnaamij la magacbaxay Hilarti Hilarti qabiilo badan oo harti ka mid ah ayaa magaaladii soo galay sidoo kale waxaa jirtay xan ah isla markaana reer Soomaaliland ay aaminayeen oo waliba ay warbaahinta soo istaageen xitaa dagaalkaasi waxaa qayb ka ah magaalada soo galay Lascaano oo ku jiray beesha ogaadeen qabsame marka way dhaxaas waxaa hadlay nin ganacsada ah oo ka mid ah xuduurada reer SSC Kaatumo oo la yiraahdo Maxamed Jubuutaabi si fiican waxa uu sheegay in warka ah in beeshi absame ay ku jirto dagaalkaasi ee gooj cadde loogu saaray ciidamadii Soomaaliland inuusan waxba ka jirin isla markaana reerka halka degan ay u wacanayaan oo kaliya markii dowladaha waaweyn sida Ingiriiska oo kale ay la dagaalamayaan maanta marka maxaa loogu fadhiyaa beeshi absame horta beeshow waxan Soomaalidu nidaamkan qabiiliga uu iska dhibadayay waa garta maxamed jabuutaawi xilliga jawaabu bixinayay waa garta jawaabtu bixinayayna wuxuu undaba socday un waxa weeye halgamadii faraxa badnaa ee gobolka ka soo jiray iyo saameyntii qoyskan uu magac dhabay ay ku lahaayeen absame ama ogaadeen shalay hadduu ka gaabiyay raalli ahaada bulshada waan ka raalgelinay magac dhawda heereed hadduu ka gaabiyay shalay inuu RSSC garab istaago oo filayay waxay uga gaabiyeen inay ahayd dagaal u dhaxeeyo maamul faajira laakiin Soomaaliyeed maamul faajira laakiin Soomaaliyeed bulshada Soomaali ay ahayd iyo dadka deegaankaas degan maanta Ingiriis baad sheegaya haday Mareykan iyo Israa'il soo gasho safka hore ogaadeen gali waa garta
هدي وحي لك كلام مدن شرينا وعلى كلام مدن مركا وحصل لي ده هدي بشي أبزمي هلك صوغ شو ولبا ولبا حلبا كوكوس داريو أنا جو سيدا قال هذا وين لولا ده قال ما وأنا سنقارنا واقعد مركا لقى صوت تقدر ويش هل جمد لقى صوت تقو إن كبدن بقول صار لقى صوت بلا بكون سقال بقول كنتني أفرتي إلا الله بدي يكون يسدد يطبنكي يعني إثيوبيا أنقول لك لو بيسينه بقول إيه لبعتين مليونا حبت كور تجنين واقف أن كات كان إلا بدي يكون إيه تضبطي واضح إلا مركي إثيوبيا أن حريه هذا كأرونية توليش أن كأرونية كات كان وضن كنا يكبر حيزي إنغريز كان مانتا إس سي لبعتين هي أوكرانيا اللي يبولس أنا قويلش نديا إن الأساس مركي أنا وين الله دجال إنه دولة وين وأنا قانا إنغريز نادو عقل ليه حلي الناس إس سي سوير مهي لكن هذا يدعه وحاوي هدا فريمه تلاح يا وحاوي بوهل يا ول ول يا هود اردن وي وي بناين رج رج هاد واتشوغان ولا كالعرف غادي مركب ولا كالعرف غادي وهاي دوريال وهاو هاوري سيد فهي وطبعا ورب حيني نغسيني وركا ملحوينها سيد فاطمة عبد الغادي فريمه اها ان دولد انجريز كا ايسن مرنب الرالي كاهين اسمها سيد فاطمة اسلام اركانا الى صفتي سومالي لان بحيارك تيالك وسيكون منتقى نقول لك وما ستة صاحبي